muuqaalkan ma ahan kaftan sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay YouTube. Bartan waxay sahashay in qof kasta uu sameysto janaal iyadoo aan la isku eegin hal abuur iyo aqoon. Taas daraaddeedna halkan waxaa ku badan koontooyin waxtar aan u lahayn dalka iyo dadkuba. Bal maxaadan ogeyn oo halkan YouTube ka jira? Mabaahin dadkeena iyo dalkeena u baahnaayeen ba. Arag bal midkan wuxuu leeyahay. Wariyaha ayu fiirin falqada. Kani waa mid ka mid ah YouTuberiska lagu magacaabo CK. Wuxuu si maalinlaha u baahiyaa faaqidaad la xiriirta fanka, jilaaga ama jilaayada, iyo ka hadalka cawrada hablaha. Ka hadal kaliya ma ahe, humaag qoto dheer ayuu ka eegaa dulduleelo ay ahayd in la qariyo. Arag. Saan u jeedo, shahdii sharaf waxaaba moodaaba, laf ma leh miyaad leedahay, makiinad maa ku xiran. Bal muxuu uga hadli waayey waxbarashada hablaha? Isagaan hadda fanka hablaha caynaya ayaa u dhalan rogtay fanaan heesihiisu aanay micno iyo aayatiin dambe oo Soomaali u ahi doonta lahayn. Waxay ila tahay fanka awalba karaame kuma joogin, heesena kuma joogin. Kanina waa Shiine Culey, isagoo nin ragga oo xambaarsan magacii rag ay mudnaanta koowaad u lahayd ilaalinta iyo dhowrista xuquuq haween ay leedahay, ayuu boqolaal dad ku xiran u tabinayaa war lidku ah qof dumar ah. Waxaa ku joogtay heeska iskalaaj kula qaado iyo tan cawaale aada kula qaado, hees aan ka ahayn oo ay leedahay kuhay kuhay halkan kuhay meesha aan rabo kuhay, heestaas aan wax iskara, wax kale oo ay ku joogtay ma leh. Sheekadan keliya ma ahan YouTube barnaamijyada ka jira ee aad la yaabi karto. Bal midkaana ila eeg. Wagaa hadaba ka jir meel u qaaday, anu meel aan u qaaday maba garanayaba. Anu ma garanayba wuxuu anigu isu dhex daray meesha. Adi marka haddii aadan garanaynin waxa aad dadku u sheegaysid, seerta marka dadka garanaya waxa aad sheegaysid inaad wax uga dhaadhicisid. Kanina waa YouTuber kale oo lagu magacaabo Darisla Cabdi. Waxa uu doonayaa inuu ku qanciyo daawadayaal isugu jiri kara kuwa isaga ka aqoon badan, ka karti badan, ka maskax fiyow, inuu u sheego wax isagii tabinayay aanu aqoon u lahayn. YouTube-ka dhinac waxaa la dhihi karaa warbaahin, dhinacna waxaa la dhihi karaa wax iska laftirkeema ka soo yimid, ma fahmooyin. Kanna waa Xasan Toob, waxa uu leeyahay xarun warbaahin uu ugu sheego oo ay ka soo baxaan boqolaal dhalinyaro ah, laakiin isaga dantiisa gaarka ah fuliya. Waxa uu ku qasbaa dhalinyaradaas oo mudnaanta koowaad siiya in ay magac yeeshaan, inay sameeyaan waxyaabo raad xun oo dambe noloshooda ku yeelan kara, sida isagan hadda uu malaayiin qof ka hor sheegayo oo kale. Mararka qaar fanaana rabta inaan soo cambixisto, anna shaqadaygan ku sheega mutay fanaan todoba bilood, wuxuu dhahay todoba bilood ani fanaan fanka ku jira waa soo cambixi waay, todoba hees maa qaaday, macquul ma aanahay todoba hees mal uu ka sahmiyaa meeqa ku taqaan dad iyaqaana male, adigu yarahan xaafad daamanaa cid islaamays male iska dhaaf aanahay anaa ka sahay dameen shumiyaan daamar. Waa hagaag walaalyaal, haddaba maxay tahay fariinta ama talada aan idiin jeedinayo raggiinan waaweyn ee waxyaabaha qaar ku kacay? Tan ugu horeyso CK, waxaan kugula tali lahay walaalkayow inaad ka feejignaato ku talaxtalidda ka hadalka arrimaha haweenka, xitaa haddii aad ka hadlayso waxyaabo qosaya dumarka. Marka hore qiimee in qof dumar ahi ay tahay, ayna mudnaan leedahay, ayna tahay in la ilaaliyo sharaf qof haweenaya. Shiine, adiguna waxaan kugula talinayaa walaalkay inaad isxisaabiso inta aan lagu xisaabin. Waxyaabo waxaa jira ninka ragga ah geed ku xiri kara oo ay tahay inuu ka feejignaado ka hor inta aanu ku hadaaqin. Afka iyo furan keliya laguma hadlo ee waxaa laga xisaabtamaa aqliga. Darisla Cabdi, nin dhalinyaro oo dadaalaya tahay, laakiin waxaan kugu waarinayaa inaad ka feejignaato waxa aad soo gudbinayso adoon aqoon u lahayn inaad bulshada la hor imaado. Marka hore waxaa kugu waajiba waxa waa inaad adiga fahantaa, kadibna aad bulshada ula wadaagto. Intaas waxay ahayd wixii aan ka arkay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka oo beryahan dambe aad u socda. Mahadsanidiin.